asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. galab wanaagsan dhammaantiinba, meel walba aad joogtiin, intay galab u tahay, intay cawo u tahay cawo wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan. maxaa cusub? maasha allah, alxamdulilah. maanta qur-aan akhriskii iyo baroqdiiqdii iyo maaragtay isxasuusintii, alxamdulilah, waxay noogu dhammaatay si fiican ayay noogu dhammaatay. pliis, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad sheer garaysiin. waxaan rabaa inaan wax yar idiin update gareeyo, ma raba inaan ku dheeraado, ma raba maaragtay, maadaama uu noo socdo qur-aan akhriska iyo maaragtay alxamdulilah waxa waaye iyo dadaalka iyo hooshi aan galnay waa ilaahay mahadiis. maantana waad arkayseen moolac macluul maxaasiyaad soomaaliya oo dhan inay isugu timid iyo inaad maaragtay qur-aan akhriska la bilaabay. maantoo jimcaa iyo beritoo sabtiya wuu soconayaa insha allah hadduu ilaah yiraahdo. axaddana waxaan noo bilaabanayaa shirkeena mudulood, axadda iyo isniinta iyo talaadadana wuu soconayaa insha allah hadduu ilaah yiraahdo. meeshan waxaan rabaa inaan hambalin iyo bogaadin aan ugu diro dhammaan walaalihii qabanqaabiyey, walaalihii sameeyey qur-aan akhriska iyo is-xasuusinta iyo baaba'a iyo dhibaatadana lagu hayo inay tahay maaragtay shaati dowladeed, inay tahay maaragtay masiir iyo ummad loo soo shaati gashtay in la baabi'iyo. alxamdulilah, waa ilaahay mahadiis. inaan ku fogaadana ma rabo, xaalku waa sidaad u jeediin. idaacadaha ayaad ka aragteen, baraha bulshada waad aragteen, malaayiinta isugu timid waxay isugu timid inay maaragtay, maadaama annaga aan nahay dal qur-aan, annagu aan nahay dal diimeed, inaan maaragtay ilaahaygeena tala saarano maaragtay sixirkan iyo balaayadan iyo qababacdaanna lagu wadana inuu ilaahay naga qabto. aada iyo aadaad u mahadsantihiin. sidaa idiin sheegay xalay, oo aan idiin sheegay inuu qur-aanka maantoo jimcaha bilaabanayo, maantoo jimcaha ilaa ay hadda saacaddan aan kula hadlayo, mawlucu qur-aan akhriska wuu ka socdaa. alxamdulilah, ilaahayna ha u naxariisto intii maaragtay gacanka xaq daran dishay. ilaahay ha u naxariisto annagu waxa waaye waxaana lagala dagaalay qof kastoo wax garad eh iyo qof kastoo maaragtay la yidhaahdo maanta gobolkan banaadir iyo maqaamkan maamulka gobolka banaadir hiirow ayuu u noqon lahay, hiirow ayuu u noqon lahay. alxamdulilah, ilaahay ha u naxariisto. aada iyo aadaan ugu xumahay. yurisow nin walaalkay u ahay, waan dhaliili jiray, waxaana ku dhiilili jiray waxay ahayd warwalaalow, warwalaalow, adiga ayaa maanta masiirka ummaddan, adiga ayaa maanta masiirka ummaddan iyo shacabkan, adiga ayaa magac ku matalay, ha u soo qaadin waxaynan shacabka u cuntamayn, ayaan ku dhaliili jiray. alxamdulilah, gacanka xaq daran ayaa oofsatay, keligiis ma dhimanin, dad asiga ka aqoon badan ayaa la dhintay, dad asiga ka fiican oo maanta heerka aan taagannahay nasamatabixi kare ayaa ku jiray. masiirkaas masiibadaas waxay ahayd masiibo lagu jaangooynaayo, masiibo lagu baabi'inaayo ummadda inta wax garato. aniga beenba idii sheegayay waxa waaye inta wax garata ayaa fahmi karto sababaha yariisow loo dilay iyo waxyaabaha uu yariisow salfaday. allah u naxariisto. waa u ducaynaynaa nin walaalkeenu ahay, shalayna waa dhaliilsanahay, waxaan ku dhaliilsanahay walaalow issax. maantana walaalaha aniga aan dhaliilsanahay waxaan ku dhaliilaa oo keliya walaalayaalow issaxa, waxaana noo qalmin ha noo soo qaadinin, waxaana noo qalmin ummadda aad magaca ku matashiin waxaynu u qalmin ha soo qaadinin. ma ahan maxaa yeelay dowladdan farmaajo iyo dowladda xasan cali kheyre iyo fahad yaasiin waxayba u haystaanba iyaga calankan inuu leeyahay ay leeyihiin, waxay u haystaan inaan iyaga la dhaliili karin, waxay u haystaan war qofku wax dhaliilaya haddaad aragtay laxjecle ayaa ka hayso dalku. dalku keligiin ma lihdiin, dalku ummadda ciidanla leh. haddii idinla dhaliilo ma ahan in dalka loo gafaayo, idinka dowladnimadiina iyo qaabka wax u wadiin waayo waxa la dhaliilayo.
Soomaali weligeed way jirtay, hortiin way jirtay farmaajo iyo xasan cala qeyre iyo fahad yaasiin, haddana way jirtaa, beritana way jiraysaa. Laakiin waxa la isku haysta waxa waaye nidaamka xun iyo maamul xumada iyo ma aragtay iyo ammaantan iyo waxyaabahan waa wax idin lagu dhaliilaya mahane. Soomaali, qof kastoo Soomaali la xawsi ayaa ka haya dalkan. Dalkan waa la yaqaanaa shalay meesha uu joogay, maantana meesha uu joogo waa la yaqaanaa, berito meesha u socdana dad baa sameynayo meesha u socdo. Afartiina sano waa dhammaatay, haddaad boorsadiina xirxiranaysiin boorsadiina xirxirta, haddaad isku dhejis iyo qarra aad keentiinne waa la yaqaanaa meeshaan kursigan cidna iskuma hay karto. Kursigan doorashaad shalay ku timid farmaajo special adigan kula hadlayaa. Fahad Yaasiin annaga ma dooran, xas cala qeyranna annaga ma dooran, annaga adigaan ku dooranay. Dowladdaaduna mar walba waxay tiraahdaa dowladdu shacabku. Shacabku maanta ayuu u baahan yahay. Haddaad rabtid inaad shacabku jeceshahay, aniga maba ogi inaad shacabka jeceshahay farmaajo. Haddaad nin shacabku u turaya aad tahay, masiirka shacabku maanta meel xun ayuu yaalaa. Dowladii shalay adiga sharafta lagugu keenay oo sharafta aad madaxweyne ku noqotay, ha noo celinin inaad ma aragtay shalay meesha aan ka nimid ay xumeed, oo adigana aad og tahay annagana aan ognahay. Masiirka ummaddan adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Haddaad si sharaf leh ku wareejiso, si sharaf leh oo shalay lagugu wareejiyey, haddaad ku wareejiso si sharaf leh ayuu ku dhacayaa. Laakiin firkaaga waan aqaanaa farmaajo, firkaaga waan aqaanaa, firkaaga waa in la jiidaa. Hadday noqotana waa lagu jiidayaa. Meeshaan leesma baryo. Muqdisho la yiraahdaa, hooyada Muqdisho cunuga 4 sano ayay caloosha ku shidaa mar walba waa dhahaa aniga. Adigu ma samay kartaa inaad caloosha hooyada Muqdisho aad ku noqotid haddana aad soo dhalatid? Maya. Sheekadaas iyo filinkaas wuu dhammaaday. Meeshaan mandate-kaaga la sugowaa farmaajo. Idinkana iga qora, dalku doorasho dadban ayuu aadayaa. Farmaajo, ismalmaleegaaga adiga iyo Xaliime yarey waa ku kaliga. Mursal iyo Muudeyna waxaad ka dhaadhicisay. Mursal waxaad ku cabsiisay, waxaad tiri haddaad doorasho dadban ogolaatid Jawaari ayaa ku bedelayo. Waa la ogyahay inuu Jawaari ka aqoon badan yahay, Jawaari uu ka waaye aragsan yahay, Jawaari uu ka waxqabad badan yahay. Marka ninba ninbaad ku kabtay. Waan ku ognahay farmaajo, baleenkaaga waxa waaye adigu waxa waaye isma wadid ee waxaad jeceshahay in lagu wado, dadkuna dad kale aad ku nabtid. Xaaladda annaga hadda aan soo marnay shirkeenna Madulood iyo magaalada Muqdisho, ninba nin baad nagu soo kabtay. Alxamdulillaah, waan ka soo kaftamnay. Dadbaa habeen iyo maalin adiga meesha aad isku dirkeena ka shaqaynaysid, dadna waxay ka shaqaynayeen in laysku yimaado. Oo ugu horeeyo ururka aan ka tirsanahay Muqdisho Principal waa Madulood isku yimid, aqoonyahan ah, waxgarad ah, haween dhammaanteenaba. Adiga waxaad ka shaqaynaysa inaad dadka isku dirdirtid oo dadka halba hal aad kor saartid, annagana waxaan ka shaqaynaynay inaan kala furfurno. Alxamdulillaah, gari laba qofood kama wada qudisiisa la yiri. Marka alxamdulillaah waan garanay, adiga dhinacaaga ka dagaalamaysay, annagana dhinaceenaan ka dagaalamaynay. Alxamdulillaah, shirkeenna Madulood hadda wuu noo bilaabanayaa. Maanta Jimca, quraan arqiska waad arkayseen, iyo sixirka iyo balaayada iyo malmaleega midowga waxaad ka arkayseen. Odayaasheena dhaqanka, siyaasiinteena, dhammaanteenaba waxaan isugu nimid Mawlaca Macal Nuur Maxaasiyad. Meesha ayaan ku ducaysanay maanta oo Jimcaa iyo berito oo Sabtiya. Haddana shirkeena noo bilaabanaya. Farmaajo, malmaleegaaga iyo wax ismariskaaga wuu soo dhammaaday. Waxa la sugo waa 15 August. Waan xalayaa idiin sheega aniga. Farmaaje, hadduunan doorasho dadban la imaanin, uunan la dhihin dalku doorasho dadban uu aadayaa, dhuusa mareeb. Weli xataa lama xirxirin qalabkeeda.
qalabka lagu soo dhaweeyey dadka iyo howlasha shirku weli sidii ay u yaalaan, meeshaas ayaana lagu dooranayaa baarlamaan farmaajo beddelo iyo madaxweyne farmaajo beddelo. taas ballan aa idin kaga qaado waaye meel ku qorta. hadda waxaan u soo galo waxa waaye inaan maanta ducadii xale aa idiin sheegaayey ay maqbuul noqotay maanta, iyo berituna ay ducada soconayso iyo ismaraxabeynta haddana uu shirkeena isla meesha maanta ka dhacay. ducada waxaa loo sii xaaraayey shirkan. shirkanu waa dhacayaa, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. intaas ayaa u soo galay. sidii caadada ii ahayd, qof walba oo videogan sheergareeyey aad ayuu u mahadsan yahay, qof walba oo commenti ka sameeyey aad ayuu u mahadsan yahay, qof walba oo idhaliilay aad buu u mahadsan yahay. ani qof qancin iyo shaqsi qancin meeshaan uma soo gelin, shaqsi ammaanne meeshaan uma soo gelin. qofku wax qabanayo iyo dal baan naga baahan, dad baan naga baahan, dal baan naga burburi rabo. inaan aayihiisa iyo sida aan wax ugu qaban lahayn ayaan galno waaye. meeshaan anigu cidne uma alalaaso, waa sidaa idiin sheegay, cidna ma ammaano. soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, hawshu waa socotaa, sidaas ayaa noolaga baahan yahay. haddii aan nahay dadka reer muqdisho, khaasat ahaan banaadir, cidda banaadir iskale wiilkooda, dad baa ka xanaago, laakiin waa sax. garowe waxaa iskale maxamuud saleemaan, koonfur galbeed waxaa iskale raxaweyn. marka anay haygu calaadinin hataa ku dhaho banaadiraa leeh. caasimadda magaalada muqdisho soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa magaca caasimadda. adiga soomaaliga ah haddaadan banaadir u dhalin, hal codaada leedahay, codkaasoo ah muqdisho caasimadda, hadday sii ahaanayso iyo haddii laga beddelayo. taas taladu garowba iska dhaafee. hargeysa xataa way ku leedahay, jabuuji xataa way ku leedahay caasimadda, haddii la wareejinayo iyo haddee sii ahaanayso. maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed ayay caasimad u tahay. laakiin deegaanku dad baa iska leh, deegaanku dad baa dad soo dhoweeyey. sida garowba loo leeyahay oo maxamuud saleebaan iyo inta la degtay ay maamul u samaysteen, ayaana banaadir iyo maamulkiisa mudulood iyo inta la degtay samaysanaysa. soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, meeshaan cidna looga aabbe yeeli maayo. aabbahaaga juug waaye, aabbahaygana waa nin fiican, meeshaan layska yeeli maayo. soomaali way tashatay, dowladdu waa federaal, nin walba maamulkiisa ha dhisto. dowladdu ilaaha ka dhigay inay caasimaddu magaalada muqdisho ay degaan u noqoto. waana u ogolnahay inay meesha degan tahay, laakiin marti edab leh ayaa laga rabaa. maxaa yeelay aniga maanta garow haddaan aado, marti edab lahaa ah. haddaan qayliyo waxa keliya lay samaynayo waxa waaye ama in lay ignoor gareeyo ama in lay soo tarxiilo. Kismaayo sidoo kale waxaan ka ahay marti edab leh, ama waa lay soo tarxiilayaa ama marti edab leh aan noqonayaa. haddaan marti edab leh aan noqon waayo waa lay soo tarxiilayaa. magaalada muqdisho waxyaabahaas ayaa ka bilaabanaya. insha allah dhalinyaro badan ayaa u diyaarsan, aqoonyahan ayaa u diyaarsan, waxgarad ayaa u diyaarsan, siyaasiin bisil ayaa u diyaarsan. laakiin tii shalay oo kale ma dhacayso, oo ah adeerkaaga jug waaye, adeerkaygana wadani waaye. rag baa arkaysaa farmaajo shalay, rad baa arkaysaa farmaajo maanta ammaanayo shalayna sheekh shariif caahaye iyo xasan sheekh. waxay ku caahayeen sheekh shariif iyo xasan sheekh soo ummadda madaxweyne uma ahayn, farmaajo soo maanta ummadda madaxweyne uma ahan, ma ka ahan. shalay waxay ka ahayd xasan sheekh iyo sheekh shariif madaxweyne ummadda soomaaliyeed, ummadda kale u ahay. laakiin qofka farmaajaysan waxay ka ahayd qabiilkiisa, ama farmaajo ku qabiil ma ahan. sheekh shariif iyo xasan sheekh ku qabiil ma ahayn, laakiin farmaajo maanta ku qabiil waaye. marka waxaa la rabaa brogaraamadaas iyo waddadaas ayaa la rabaa in maanta laga dhacdhacsiiyo. labada kun iyo labaatankaa lagu jiraa. adeerkaaga tuug waaye, adeerkaygana wadani waaye.
teeda kale aan waa weydiiyaa dadka farmaajaysan waxaan ku dhahaa war sheekh shariif dastuurka uu ku dhaartay maxamed cabdullaahi farmaajo isla dastuurkaasoo ku dhaartay sheekh shariif kursiga uu ku fadhiyey maanta maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku fadhiyo sheekh shariif hadduu shalay goldi ku oo silver ku fadhiyey maanta farmaajo goldi kuma fadhiyo isla same situation isla same dastuurkii uu ku dhaartay isla sariirtii uu sheekh shariif seexanayay ayuu seexdaa farmaajo soomaaliyanaan annaga runtiinaan isku sheegno waa diidannahay laakiin adiga shalay farmaajo shalay xasan sheekh sheekh shariif waxaad u dhaliilaysay ku qabiil ma ahayn laakiin maanta farmaajo ayaa ku qabiil tahay markaasaa rabtaa inaan wadaninimi iga gadid markaasaa rabtaa inaan soomaalinimi iga gadid haddii la dhihi lahay haddii la dhihi lahay maanta wallaahi waa taageeri lahay haddii la dhihi lahay maanta farmaajo kutub jaamac ayuu ku dhaartay kutub jaamac diintii islaamka ayuu ku dhaqayaa magaalada muqdisho ilaa magaalada muqdisho bislo madaxweyne ka yahay diintii islaamka ayuu ku dhaqayaa wallaahi waa taageeri lahay maxaa yeelay dastuur ayuu sheekh shariif iyo xasan sheekh dhahayeen laakiin isla dastuurkii low ninkan wadaa isla kursigii low ninkan ku wadaa isla koobkii shalay sheekh shariif wax ku cabaayo ninkan maanta wax ku cabowaa ilaan filladii uu fadhiyaa sheekh shariif ha shala fadhiyey laakiin qofka saase oo farmaajaysan saas wax muu arko marka aniga adeerkay tuug waaye ha idhihin marka adeerkayga hadduu tuug yahay adeerkaagana tuug waaye maxaa yeelay same way ayay soo wada mareen sheekh shariif waddadii uu hadda farmaajo joogo sheekh shariif baa kaga horreeyey laakiin adeerkay shalay sheekh shariif tuugu ahay dadku dhacay maano farmaajo waa weli miya marka farmaajo waa weli la soo diray miya asagana waa tuug bikaas taatilka madaxweynenimada sheekh shariif haystay ayuu haystaa sariirtu shalay sheekh shariif ku jiifay ayuu maanta ku jiifaa marka saasaa lagaa dhadhacsinaya labada kun iyo labaatan ayaa lagu jiraa labada kun iyo labaatan iyo kowdaa loo socdaa wekab soomaaliya idinka way dhammaatay adeerkay waa qaran adeerkaaga waa tuug way dhammaatay maxaa yeelay sheekadaas farmaajo ayaa soo afjaray wuxuu ku soo afjaray farmaajo wadani beenta uu shalay sheegayay iyo gabraa heesta meesha uu dhahayay maantana wuxuu leeyahay walaalkii abiy axmed walaalaan nahayna shalay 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 dadka xasan sheekh ku dhaliilayay gabre maanta waxay leeyihin etoobiya walaalaan nahay daminis farmaajaa keenay farmaajay ku qabiil yihiin farmaajay ina adeer leeyihiin laakiin shalay gabrihii la caahayay xasan sheekh nin hawiyo ahay fiiri boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dadka farmaajaysan fiiri boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dadka xasan cala kheeraysan fiiri waa in yar murusadaha oo dhan ma ahan waa in yar maraxaankao dhan ma ahan waa in yar laakiin micnahaygu waxa waaye micnahaygu waxa waaye shalay gabrihii joogay gabrihii joogay madaxweynihii uu la shaqaynayay ma ahayn madaxweyne daaroode ee madaxweyne hawiyo ahay laakiin etoobiyo etoobiyada le waay amxaar tigrey oromo etoobiyo etoobiyo waay sidaa annaga soomaali soomaali u nahay meesha aniga hadda aan joogo waxa aan haleeyo soomaaliyan ku haleeyey abgaal kuma haleyn waxaa maanta magaalada lastar ku haleeyo soomaali ayaan ku haleeyey abgaal kuma haleyn marka haiga dhadhacsiini marka shalay xasan sheekh wuxuu wax ku haleeyey soomaalinimou ku haleeyey etoobiyo etoobiyo waay laakiin maanta gabre maanta gabre waxaa joogo gabrihiisa labaadaa joogo abiy axmed maxaa yeelay shalay shaatiga etoobiyaanka iyo calanka etoobiyaanka uu watay gabre gabre jabuutiyaan ma wadani gabre ugandhays ma wadani gabre wuxuu wataa calanka etoobiya abiy axmedna maanta wuxuu wataa calanka etoobiya laakiin aan isku soo duubo xaaladdu waxa waaye adeerkaaga tuug waaye adeerkay tuug ma aha laakiin taas yaa yeelay calaa kulli xaal dadka hadda farmaajaysan iyo xasan cala kheeraysan hadday xilka ka degaan berito iyagoo qeelinaya ayaa arkaysiin maxaa yeelay haddaba wuxuu ku taageerayo ma ahan dowladnimo ma ahan soomaalinimo ee waa shakhsiyan farmaajaysan yahay oo xasan cala kheeraysan yahay laakiin ani markasta waxaan dhahaa iyagu
شالي سومالي ويجرتي مانتو ويجريسا بريتنا ويجريسا حسن شيخ يا شيخ شريف دل كان وحي أسو قبتين وحي هلايين اي وحي وناجين وقت غوضو وصو لماري Let's do now for Farmaajo محو كاقد وينها ايغو تدكو حيدهان استافيوغو أفري دايه وحوفري تالادا درجير كتاسون ايوفري سيدك ايوفري حاوتاك ايوفري ودادا صوهور مرتاني دي قواي مدحوينها تياتر كيشالي لوفري إلا ايهاد لما قلي كرو أنا وحنسوق يا تياتركو نبدي إن الله كجرت مجال هذا مقدس وحنسوق يا فرحية كبر الشو جيدا إن تياترك تيجي لوجو سكره وحنسوق يا استاديو وحنسوق يا أول أمانة يي وفرماج فرعي وحن ربع يار صاحبتنا ما سومالي يا جيبوتي سومالي يا إثيوبيا سومالي يا كينيا سومالي الاتري ايان سوغيا عنيغا لكن هدي ويحي كمبين اسكا اي كمبين كي وادا ماضي لكن ويحي قرون كسيد الله فري هدو كمبين اهي إلين با كمبينو اهي عني وايدين شاقي هدي وحي سومالي كم عافيسو اي كم عانيسو اما سومالي استعمالي سهدي تاوالا قري لاي هدا مانتو قلو حلوغو سميل هاي عيار صاحبتي نمو او بروديقي او يريسو ايا لوغو سميل هاي One game, one match. قلده جنرال داود قاده اي قلده هوريال قاده ايا لوغو سميل هاي لكن واحا صودن اسكو صودوب انا وايدين شايقي كمبين اي كأهد كمبين اي كأهد محايا لي سدح سنة ايو جري سدح سنة لبسنا كهر اي بلابين اسمها محايا لوغو سو ادي سنة كوغو دنبين كمبين اي كأهد walla iska yaqaana iyagu waxay dhahan saas uu sameeyay laakin saas farmaajo in loogu amaano ayuu u sameeyay maane in ay shacabku tiyaatarka show kalamaankan aan idaacadaha ka dhageysano waxa la ruwaayadaas inay ku dhigan oo ninka bondheer joogo uu gali karo ninka kaaraan ka yimaado uu gali karo ninka madiina ka yimaado uu gali karo ninka degmada abdulxasiis ka yimaado uu gali karo فرماجة كدن بشو يروال لغو قبت تياتر كهليلة وذاقة بعني هدين كمبينر اهن هليلة وذاقة وإذن شاقاني فيديو قوتوا إيسو سعودا برقرام نم عن دياري نايوال ميلي او فرنم برقرام او عن دياري اي انسو وذاقة ولي كمبليت اي ما اهن تياتر كا يريد انتريغا لغسو قلا يريد لغسو قلا حاقو قلا جاكبونتو وحاكو يالو لغحي ايو بحالذي ووويناي او ودوني كلو وحرا ايو قلا يالان شو لغو مقا بكرو روايال لغو مقا بكرو استاديو غنو واسيدو قلا كمبين نرى اهد فرماجو هدي استاديو لدسي ايو تياتر لدسي ادكو جوغيسيت واجوغي دونتا هل عوام ما جوغيش وكو شيغ اني اي ارنتو وانتاس مانتو دن هدان ورانو شمبريرو هيس ايان كوسو كوبينا مركا ميشان ولا يقانا فرماجو ميش او كيميد اي ميش او سعودو مهمديدو وانتاس فرماجو دالكان وخا لوغو ادمي ان اد افر سنه مدحوينه كنقوت دادك اسكو ديرتا dadka isku disha tiyaatar dhista garoon dhista wax ka badanaa laga rabay waa gaari weysay Saleh Xasan si qabyada uu ku qeylinayay ayaa maanta taagan tahay nin kasto madax oo kursigaas yimaado asagoo dhahayo qabyo ninkeeda dhameystiray ayuu baxayaa taas ana ku sheegayo waa wax cad sida dastuurka uu nagu kala hago ayaa loo kala hagaa nin walba asoo dhahayo waxa iga qabyaa madaxweyne ma arkin aniga oo dhahayo am enf waan dhammaystiray afarteeda sanado waa dhammaystirtay waxaan cuni karo waan cunay waxaan dili karo waan dilay waxaan qali karo waan qalay waa soo wareejiyay dhahaya ma jiro afrika ay hurdooy anaga afrika dhaxan waxaan u leenahay kursigaas hadaan imaano haddaan kooyo camal inaan meel loo dhaqaaqin
laakiinse dadku waxaa kala qabto shuruuc iyo qaanuun, dalku waxaa kala qabto dastuur iyo qaanuun. Soomaaliyo saan ma aha lahayn, hadduu ninkii yimaadaba hadduu kursigu ku dhago farmaajo saan ma aha lahayn. Shalay 2007 adiga ma lagu dooro lahayn, maxaa yeelay xeer aan laga tilaabsi karin ayaa la meeshaan, oo ah hooyada magaalada Muqdisho. Hooyada magaalada Muqdisho cunugu 4 sano ayuu caloosha ku sitaa, 4 sano kastana igaaray dhashaa, mar kasta waa idin dhahaa aniga. Farmaajo ma samayn kartaa inaad hooyada caloosha Muqdisho aad ku noqotid, haddana ma soo dhala kartaa? It's not impossible. Sidaas waaye adiguna inaad adoona doorasho qabanin aad ku joogtid magaalada Muqdisho. It's not impossible. Imagination iyo waxaad isku dhudhufatid leemahane, laakiin xaqiiqdu waxa waaye adiga mandeetkaaga 4 sano waaye. Dad badana waxay ileeyihiin farmaajo 50 sano joogaya, farmaajo konton sanaa sheegaysaa 30 maalmood, 30 maalmood without room, without no reason ma ku joogi karo magaalada Muqdisho. Xilkiisa waa laga yaabaa hadduu hadda doorashada dadban aqbalo, inta xildhibaanada iyo baarlamaanka la sameynayo inuu sii joogo. Taas ima xisaabsan ani. Doorashada dadban uu dalku aadayaa, inta baarlamaanka iyo xildhibaanada laga sameynayo wuu sii joogi karaa, maxaa yeelay Xashan Sheekhbo inta brosesska socday wuu sii joogay, Sheekh Shariifna intuu brosesska sii socday wuu sii joogay. Dad baa waxay leeyihiin Sheekh Shariif wuu ku darsaday, Xashan Sheekh wuu ku darsaday, waa saxantiin. Laakiin brosesska socday, brosesska ma la joojina? Maxaa leeyahay waa ku darsatay brosesska, jooji maa la leeyahay? No. Laakiin waddadii brosesska ayaa socday. Waqtigan oo kale xildhibaanada waa la xulay 2016, waqtigan oo kale bishan oo kale julaay xildhibaanada waa la xulay, Decemberna complete ay ahaayeen. Soddonka December baarlamaanka complete ayuu ahaa, Jawaari wuu doornay waqtigan oo kale. Soomaalidu idinka taariikhdu dib ma u raacdiin. Waqtigan oo kale 2016 December complete uu ahaa, Januaryna musharaxiinta madaxweynayaasha ayaa baarlamaanka ka hor khudbeynayay. January 2017 baarlamaanka waxaa ka khudbeynayay madaxweynayaasha musharaxiinta uu farmaajo ka mid yahay. This is process. Processka kaasaa la yiraahdaa, waxa hore u socda kaasaa la yiraahdaa. Laakiin xaliimiyarey iyo farmaajo qof iyo cod, farmaajo inuu soo baxo daljidka daasoon kama qudbay karo. Xaliimiyarey inuu soo baxdo degmada Boondheera ma ka qudbay karto, markaasay leedahay doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Shimbiriyar oo heesa iyo wax malaaweele Soomaaliya laguma wadi karo. Soomaaliyo malaawaal iyo waxaasaa la yiri iyo waxaasaan jeclahay. Hadda haddaa idin dhaho ka war aniga Prime Minister Ingiriiska ka noqonaya, is that impossible? Prime Minister ayaa Ingiriiska ka noqonaya, maxaa yeelay anigoo Xeedar ayaa jecel, ma dhacaysaa? Farmaajana saas oo kale wadaa, doorasho qof iyo cod asaa jecel, laakiin ma ka dhacaysaa dalkan iyo waqtigeeda ma ku dhacaysaa? Ma isweydiinin asaga, waa anigoo yiri Prime Minister Ingiriiska ka noqonaya. Is that impossible? Ma noqon karkartaa? maxaa yeelay xeedaraa jecel. Saas waaye farmaajo asigana, qof iyo cod aan waqtigeeda la joogin iyo makaankeeda aan la joogin iyo brosesskeeda aan la joogin ayuu leeyahay qof iyo codaa dhacaysa. Warka aan idiin dhammeeyo sheekadu waa intaas. Doorasho dadbanaa la aadayaa, hadduu nasiib leeyahay farmaajo brosesska ha bilaabo, bilooyin waa sii joogayaa. Haddii kursiga jacayl ay kaga hayso, jacayl weeba kaga haysaa. Laakiin sibtaan iyo ismalmaleegan dhuusamareeb 1, dhuusamareeb 2, inta ka bax waqtiga iska dhammaysa waad baxaysaa. Sharafta hadda leedahay xataa ma lahaanays. Soomaali ha nalaato, ha israacdo. Waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa axadda, insha allah hadduu ilaahay raado, shirka Maduulood iyo waxyaabihii ka soo baxo.
taas xataa waxay sii xaqiijinaysaa farmaajo hamiga uu yahay inuu rabo inuu magaalada muqdis sii joogo. annagu waxaan aqbalsannahay dastuur, annagu waxaan aqbalsannahay mandate, ninka mandate ka tilaabsadan annagana sida loo tilaabsado waa naqaanaa. soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.